jir ballaaran oo ay muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiya ayay ka soo saareen qodobo muhiim ah kulanka oo ay kaga arsanayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka sida amniga, dhaqaalaha, dhaqanka, caafimaadka, waxbarashada iyo inay xalistaan arrimaha dhexdooda ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha hadallada kala duwan ka soo jeediyey ayaa jawaab adag ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey hadallo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo la doonayo in hoos loogu dhigo sumcadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. Waxayna faahfaahiyeen danta iyo ujeedka laga leeyahay hadallada noocaas oo kale ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii dhab ahaantiisana aan u dayi doono walaalihii uu ka soo yeeri beesh oo magaca ay sheegteen aan u dayi doono dhab ahaantiisa inay ka soo jawaabaan. Waxaan ku aragnay facebooka dad waxgarad u badan oo dad waxgarad u eeg oo sheeganaya inay yihiin beesha dagoodi oo dhahaya ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo hore maxamed xuseen rooble badbaadihii qaranka Soomaaliyeed ahaa ayaa nin brofesor annagaa xiri ka dambeeyey xariggiisa. Waxaa noo sheegay leeyihiin Fahad Yaasiin, waxaad ogtihiin Fahad Yaasiin dadkii laga badbaadiyey Soomaaliya inuu ahaa arrin Soomaaliyeed mataqaanaa ee Soomaaliya ogtahay waayey, waa arrin internationalka og yahay. Waxaan marka koowaad arrintaa ka soo yeertay walaalahana hadday dhabtaha oo dadkaas arrin ay dagoodi yihiin, waxaan rabnaa caddayna ka rabnaa dagoodi, waxgaradka dagoodi, dadka la yaqaano oo ama gobolka Banaadir jooga ama Kenya jooga, Nairobi jooga ama jooga mataqaanaa gobolka gobolada Waqooyi Bari, meel kastoy joogtayna hooyo. Hadalkii imaamku maxaa tiraahday wax ma hanbayn asiga aad iyo aad u dulmaray, asigaana dhameeyey ma dhamayn, laakiin maxaa tiraahday in badanba waxaan tiraahday kuhaygii waa usoo tihiin walaalahay meesha isugu yimid oo hawiye magac kastoy leeyihiin iyo maxaa tiraahday masab kastoy wataan ayaan iyo saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa 114 qur-aan kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ama bacad, arrintaas waa arrintaa arrin shaqsi leeyahay ma ahan, arrin bahgaaru leedahay ma ahan, waa arrin bahweynta hawiye u taalla oo walaalaha hadalkaas ka soo yeera haddii uu ayaga ka yimid ay ka mid yihiin annaga dagoodi waa walaalahaya, wadan jecelnahay, waxay baal dahabay nagu qoran yihiin, xumaantooduna waa muuqato. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Professor Cabdi Wahaab ya waa laba nin oo maxaa tiraa hawiya oo walaala ah. Cabdi Wahaab soo magi maxay Professor Cabdi Wahaab in wax gaaraan, in xumaan u gaarto, in dhibaato loo geysto, raalli kama noqon karnaya cid kastaba ka timaado. Laakiin Rooble waa qarankii Soomaaliya ninkii Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo runtii ah nin hero ah, hero waa nin dalkan iyo dadkan badbaadiyey dowladnimadii Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaarihii badbaadiyey, waa ra-iisul wasaarihii hubanti la-aanta ummadda Soomaaliyeed ka bixiyey. Maanta ma mudna waad ogeydeen sida Kenya marka uu tagay Nairobi loogu soo dhaweeyey, maanta ma uusan mudnayn ninkii nafsadiisa baxar nu u geliyey inuu dalkan badbaadiyo oo dhibaatada aragta u soo maray. Maanta Soomaaliya waxa uu ka mudnaa ra-iisul wasaare waad mahadsan tahay ayuu ka mudnaa. Ma malaynaynin maanta in walaalaheenna dagoodiyo Professorkeena qaaliga Cabdi Wahaaba in maanta loo soo adeegsado ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo aan ognahay inay tahay wax la siyaasadeeyey oo aan na qaban ra-iisul wasaarahana aan qabanin oo uusan mudnayn. Waxaan warkayga ku soo koobayaa walaalayaal oo la hadlaya wax waaye dagoodi aan la hadlaya, dagoodi waxaan leenaa dagoodi waxaa idiin fidsan gogoshii beelweynta hawiya idiin fidsan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddii aad caddaymo haysataan annagaa rabnaa inaan idinku soo dhaweyno gogoshaan ballaaran, waa idiin fidsan tahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Warkeennuna ma doonayno walaalaheenna inaan xanaf u dhigay walaalahood kale wixii ay ka cabteen gartay inay gogosha u dhigaan, baaqna u diraan, gogolna u fidiyaan, una sheegaa inay gogosha fidsan tahay. Aadan ugu mahadcelinaynaa. Marka hore waxaan leenahay waxa la isugu yimid waa isxasuusin iyo walaal iyo tadkiri iyo
walaalow kaama mudneen kumana dhihi karo in lusu mariyo hawada meel walba ay joogaan walaalaheena dugoodiya waxay ka mid yihiin beelweynta hawiyo qolo walbana meel deegaankeeda u badan yahay meesho ayaga ay u badan yihiin oo hadda ka dhawaaqayaan hawiyo badan oo ganacsatadiisa iyo hanteeliyashiisa joogay weliba hadii hoos loo soo fiiriyo beesha hadda ay yiraahdeen beelaha maxamed xuseen rooble uu ka dhashay kama jawaabeen ay yiraahdeen waa lala joogi waxaa aad u qurxooneed in marka hore akhyaartu hadda ehelaa leeyahay oo lusu diro ay wada hadasho ee meediyaha inta la soo fariisto aanan la dhihin jidna yuusu marin garowna yuusu ka bixin horta ma qurxooneen waxaanaa walaalaheena wixii ka sibqaday inaan u sheegno kama mudneen mana ku qurxooneen waxaa kale u mahadcelinaynaa walaalaha maanta gogosha dhigay ee baaqa marka ay arkeen leh haddaad tidhaahdeen waa dhigna waana idiin fansan tahay haddaad halkaa joogtaana muqdisho aan joognaha waa naqaanaa wabarka iyo nabadoonnada kulli waa la yaqaanaha dhihihayowna aadaan u mahadcelinaynaa waxaan caddaynaynaa maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaare injineerka maxamed xuseen rooble inuu soomaali dhanqaali ku yahay qaranka badbaadiyey luuqaddii uu yirina ay tahay haddii hataa kiiskan laygu dilo dad badan baa la dilaye meedkaygoo meesha yaallo doorashada ha socoto aaskayga yaa lagu mashquulay ninkii dhahay uu ahay maxamed xuseen rooble waxaan rabnaa fagaaro walboon joognay inaan ka caddayno luuqadda uu yiri nin geesinimadaas lahoo dhihi karo ahaa waxaan leenahay brofesor cabdiwahaab waa walaalkiis maxamed xuseen rooble waa laba nimo walaalo ahoo qaali ah labadooda waxba hawada isuma marina mana wada hadlin waxaa la yidhi nin saddexaad baa sheegi ninka saddexaad haddee waa nin asuuni siyaasi ah la yaqaano fahad yaasiin meesha meediyahana ma uusan fadhinin ayagaa yidhi waamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam bacdigeed nimankaa walaalaha ah ee kenya joogo ee eedeeyey ra-iisul wasaarihii dalka iyo dadka soomaaliyeed injineer maxamed xuseen rooble eeddaas ka soo yeertay haddaan nahan bahweynta beesha hawiye ee xamar joogo waan ka gubanay warkaas aadu noo dhibay nama qabto ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa kii dalka iyo dadka badbaadiyey iyo qaranka ummadda soomaaliyeed rooble wuxuu istaahilaa in taalo loo dhiso ee maanta in la eedeeyo maba ahaynba waa dhacday qadafkaas ka dhacay walaalaheen waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay raalligelin ka soo bixiyaan oo beesha hawiye u soo gudbiyaan khaas ahaan beesha habargidir ay u soo gudbiyaan waa ka codsanaynaa hadday ayaga waxay sheegayaan wax jira ay tahayna gogosha waafisan tahay imaamkaa ku dhawaaqay way u taallaa waqti allaale waqtiga diyaar yihiin ayuu hawiye diyaar u yahay oo habargidir diyaar u tahay intaasaan u sheegaynaa cabdiwahaab waxaa lagu xiray kenya aniga waa ka xumaaday xiritaankiisaa ka xumaaday ninkaas hawiye oo lagu xiray oo degoodi meesha waa ka xumaaday maadaama aniga xamar jooga aan ka xumaaday in dada marka aan la garanaynin oo hadda jifada ay yihiin hataa hoos haddii loo sii raaca dad la yaqaana aysan ahayn in ay eedayn u soo gudbiyaan ra-iisul wasaarihii dalka iyo dadka ummadda soomaaliyeed badbaadiyey oo qaranka xamar oo xabad qarka u saaran tahay ninkii marada dhexda ka qabtay in maanta la eedaya haddaan hawiye nahay ma qaadanayno mana dulqaadanayno mana doonayno in arrimahaasi wax la mida lagu soo hadalqaado ra-iisul wasaaraha dalka ra-iisul wasaare adigana raallahow aan ku leenahay waxaad ka dhalantay intaan in ka badan meelaad joogtaba raallahow wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo la ogyahu caalamka laga og yahay oo ummaddan soomaaliyeed dembi ka galay oo ummadda hawiyeed dembi ka galay oo ninka ayaga la xiray uu dadka dembiga ka galay uu ka mid yahay in maanta laga soo dhex hadlo aad baan ugu xumahay ha ka fiirsadaanaan leeyahay ha ka fiirsadaan anigaan kula hadlaa kuwa aan qaraabanahay ilaa hadda laga soo dhex hadlaa oon hebel iyo hebel leeyahay hadday ka waatoobi waayaan ka dhex hadalkoodana goobaan goobtaan ahayna ka magacii dhabayaa qolo walbana waa idugu jiraan dadka laga soo dhex hadlaa horta aan isturuxaan bixinno oo dadka laga soo dhex hadlaa oo qoomka xamar jooga iyo qoomka meelo kasa jooga ay ka soo dhex hadlayaan dadka ha laga qabto taas taasaan uga baxayaa dowladda kenya waxaan leeyahay laba daloo dirisa oo dad ka dhexeeyo oo dal ka dhexeeyaanna nimankii shalay xiriirka idii jaray inay dhextiina naga soo weeraraan haddana taas waxaan u daynaa dowladda kenya ee dadkeenna isku soo adeegsadaan
dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay hay'adda socdaalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda eedeysanayaashii dalkan iyo dadkan dumiyay inay haddana dowladnimadii qalqal geliyaan aad baan ugu xumaa inay ku fiirsadaan iyaguna Rooble waxaan leeyahay Rooble iyo Nikelira Muuse Geelle gudoomiyaha doorashooyinka gudiga doorashooyinka iyo gudoomiyaha ku-xigeenka Nikelira asna Mawlid Mataan saddex taas nin waa saddex tan nin ee isku xirantay in Soomaali la badbaadiyo anigu umulisaanahay wax walba hoos uga Rooble dadkan wuxuu ka astaahilay ma helin inuu keelan umalay maayo Rooble markii dowladan la islaysay dadkan waxaa laga rabaa in masaajid u dhisaan ay yiraahdaan masaajidkaas waxaan ugu magac daray Maxamed Xuseen Rooble aan ku sharafnay taala taala iyo waxaa iska dhaaf masaajidow astaahil in loo dhiso waxaan rabaa marka haddana inaad u dhiseydiin ma ballan qaadeen ma ballan qaadeen inaad masaajid u dhiseydiin ilaahow mar qaati ka noqo dagoodin waxaan leeyahay cid kale idin mar dhagibaysa anaa idin magdhabaa haddaad Maxamed Xuseen Rooble ku soo cadaysata waxaad ku soo eedeydeen ee haddii ni eedaysana warkiis aadna soo dhex dhigteen adiga magdhow idinka rabnaa dagoodi ogaada isma saara dad isla dhashaana waana ka bax odayaasha dhaqanka aqoonyahanada balweynta beesha hawiye dhammaan mastab kasta oo ku fadhiisan halkan waxaan ku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu baad salaam waxa weeye arrinta meeshan aanu isugu nimid waa arrin yacni maarta fajicisaa weeye waa arrin loo qaateen ayna ahayn weeye wax loo qaadan kara aysan sideedana waxaa la yaqaanaa dadkeena waxay ku batay wixii yacni maarta dhaca oo yimaado in salka la geeyo oo meel salka loo dhigay ku fiicanta laakiin in la sheego haddala yacni maarta in laga hadlo midii looga hadlo halkeed lagu dhaafo way nagu badan tahay arrintan arrinta way ka duwan tahay waxaa la eedeeyay nin qaran baa la eedeeyay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya badbaadiyay ayaa la eedeeyay haddii la eedeeyayna eedaas waxa weeye haddala ma ahan eed kuma ekeen waa eed oo faldambiyeed ee waay faldambiyeedna waxaa loo baahan yahay in yacni maarta meel cad lagu kala xaro loo baahan yahay horta waxaan dhihi lahaa wixii loo geystay Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya arrintaas boqolkiiba boqol aad iyo aad aan ugu xumna waxaan dhihi lahaa arrintaa horta kow yaan laga saarin arrintan meeshay tagto sharciyan waa inay yacni maarta meel marta waay oo sharci ku meel marta waay oo lagu kala haro sharcigan lagu kala haro waay taas midaas aan ka leeyahay Xuseen Maxamed Xuseen Rooble kolley anigu waxaan aaminsanahay warka war u qalmaysan ahayn waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii badbaadiyay ummadan haddii aan Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii doorashooyinka madaxda ka ahay aysan ahayn saacadan qaarkeen booshii qoray u xirnaan lahay been isu sheegayna jab anigu waxaan goosanay inaan jabhadeen aan goosano oo dowladdii yacni maarta faashiga ee dadka la dirirtay dictatorka ahayd inaan la dirirno ayaan go'aansan dhiig baa daadan lahay ninkii dhiig badbaadiyan aaminsanaan uu yahay ninkaas waxaa soo aartay beesha dagoodiye walaalayaalow nin ragga dagoodiye ee midiya ka hadlay annaga wajiyadooda ma hayno laakiin waxaan haynaa magaca ay sheegteen dagoodi saddex arrimood laga rabaa inay beeniyaan warkaas oo yiraahdaan annaga ma ahayn waana la soo maray kaar baan ugu la xogta inay dhahaan waa laga rabaa waxaa laga rabaa bolojays inay ka bixeen guur soo galaan waa laga rabaa waxaa laga rabaa waxaanu cadaan aan haysanaa arrintan oo cadaan haysanaa inay dhahaan waa laga rabaa Habatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ba'du ilahi baa mahadda iska leh subxaanahu wa ta'ala ba'da allah waxaanu mahadcelinayaa shirkan iyo fadhigan quruxda badan walaalihii soo abaabulay hadafka iyo ulajeedada shirkan uu ku saabsan yahay wuxuu yahay been abuuradkii iyo gafkii
إنجنير محمد حسين روبل رئيس الوزراء إن هو شرفته بنا لوج يستي إن أنك هذا لنا رنتي وحادي هذا وأنا أحسن أمضوا هنا استحترامته قفل بنا وح أمنا أسبسن إنه قرته وهذا لا دافع حلي لاسكسر ده حضله أما لاسكت عدي أما دتكو قفل بوح أمنا أسبسن وقروا يا دتكو وهذا كهر مرن محمد حسين روبل ورئيس الوزراء ده كان صومري ودد شخصي أمضى صوماليات si guud iyo si gaar ahaneed baa sharaf iyo wanaag ugu hayaan waxaan aad ugu xunnahay aan aadna u cambaareynayna clipkii facebook aanu ku aragnay oo runtii la sheegay in walaalad aan dagoodiye ay maartay arinta soo gudbiyeen kagana cabanayeen maartay walaal Soomaaliyeed oo la xiray oo runtii kamid aha beel dagoodiye halba seegtay waxa seegay haddii wax qabaan inay gogosha dhigtaan oo ay u dhigtaan hawiye uu jooga Nairobi wuu jooga Kenya wuu jooga isagoo wali baaxad weyn u jooga haddii wax qabaan inay hawiye gogosha dhigtaan bay haddii seegtay hadda anaga gogoshi fidinay waxaan ka rabnaa inay cadeymahooda la yimaadaan waxa wax la la yaabay professorkii aan ku faanaynay oo aqoon yahanka aha ee la oran jiray Cabdiwahaab nin jariimo geystay oo dad laayay oo wanted ka ah Soomaaliya Kenyada uu joogana wanted ka ah inuu soo dhaxmaro aadan ugu xunaa beesha message-ka loo soo dhiiban aadan ugu xunahay inay soo qaadaan nin gacan ku dhigla oo wanted ah aad baan ugu xunahay taas roble keya maxkum wuxuu yahayna waa la ogyahay Soomaalina wuxuu u galaa la ogyahay maanta waxaan u maleynayaa iyaga laftoogooda hadlahaya inaysan maanta saa u hadleen hadii aan rabbi u bixi lahayn roblena joogi lahayn roble waa nin Soomaaliya ugu qoran محمد حسين روبل واني صومالي وقرن بال ذهب بيش وقرن شا وسي قرن آد إيا آد إيا آد وحان وربنا وان وقفرنا ولا لها ندقو دي شرف كبادن داد وليبا عقل بادن ناكونا غانو أنا قو ما ناقون داد كيبريهان تاقنا سوشل ميديا iyo qalabka warbaahinta waxaan rabnaa arrinkaas oo nuga fadhinaa oo hawiyahan uga fadhiyaan maanta inay apologize ka bixiyaan raal gelin ka bixiyaan intaas aan uga fadhinaa ee roblana waxaan leenahay ee waa lagu xaqxaganaya hadii lagu xaqto waa gacantaadii ku xaqatay dib haw arag kana raal la hawban leenahay arrintaasuna hawiye u taala ee Cabdiwahaabna anagu ikraam badan inaan u haynay ahayd احترام بدن بانو هيني ريسبكت انو هيني ان فهد انو سو ديبي وركا فهد ديبكو غيستي iyo wuxuu geystay ayaan ka bilaacnay ila hadda oo dadku oo jarimooyinku geystay ayaan hadda aad u ka bilaacnay marka waxaan nasiib darro inay soo qaadaan wa maatanti salaam aleekum rahmatullah ay sugu keenay war maalmahan facebook lagu arkayay oo maaragtay ra'iisul wasaaraha hore mudane Hussein Roble dad gruubihi maaragtay ay ku cambaareenayaan ba maalmahan arkaynay runtii facebook horta sidiis wax laga jawaabo maba ahanba war facebook ikhyaar inay ka jawaabto maba ahan laakiin hadda waxa keenay maanta in laga hadlo oo laga jawaabo waxa keenay waxa weeye magaca meesha ka soo baxay magaca dagoodi rag ku hadlaya magacaas ay keenay marka inay hawiye inta isku yimaadaan ay meeshaan ka hadlaan arintaas ay keentay laakiin war facebook macna weyn ma leh intaanu kalena isku ma keenin karo magaca dagoodi ba meeshaan keenay oo ah nimanka cabashada
سوق بنا هيا يا عمبارينتا ورئيس الوزراء حسين روبل عمبارينا هيا ومجعي الدقودي كوها الله هيا أرنتا صهورتا سوق هيا كانتي مركا هل كان وحن كسو تشيدين هنا هورتا نمان كهاللي مجعي الدقودي واشاكتين لكن أنا وحد هيبتو ده نمان أنا قررنا معهن دقودي وقبيل وين او بلارن او تلوينا او داد كان كمدا وحي ليهن سلطان مي ليهن اخيار بي ليهن علماء الدين بي ليهن اقوانيهم بي ليهن داد واركو دا فيسبوك كسو قد بيه انا ساهم بارو مالينا هيا واركو دا فيسبوك داد كسو قد بيه ماهن هاويان ميسان اقوانيهن انا ورنوان غانا ايو ورنوان يغانين اما نيروبي هل تشوغ اما صومالي هل تشوغ مركا وحايا هيد هادي وركان مارك تاي وروح كتيران اي تاي ان اي اسو قدبيان عد اهل كواه وهوية اسو قدبيان وحبر قدر اسو قدبيان او تبشدو دا اي جوغل كو كيران باي هيد هادا مدعين عرين وحايا نعضي مركا فيسبوك لسو مريي magci dagoodina lagu hadlayo arintaas marka waxaan qabnaa haday dagoodi cabashadaas ay qabaan inay soo gudbiyaan odayaashii hore ayaan la qabaa oo yiri dagoodi gogoshoodu waa fidsan tahay magacaasana ka aamusi karin maadaama magac ay dadka hadlaya ay magac dagoodi sheegteen magacaas lagama aamusi karo waxaan rabnaa haday wax tabanayaan dagoodi وسمح موجيسو مقالة مقدشو كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعاقها ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إهل لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك